ayaa waya u kaada baa kan u jibin ala maadiga macan badan ani waa seetaan seetaan bal bal alxamdulillah soo dhawro soo dhawro soo gal maan waa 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 soo dhawrate soo fadhiiso bal fadhiiso aba waa dhawaa wallahi billahi aye haysa aba wallahi bal bal alxamdulillah maa sha Allah abu warta maanta waxaan ku wacay horta waxa kala maashi macan horta maanta waxaan kugu wici waxaa waaye in horta in badanaa soo wasocnay laba sano ku dhawaad oo soo wasocnay haarawe abu macnado gala inaa qabiilkaa ii sheegta haarawe adoo waxba iyo arkan abu macaano aba qabiilkayga waxaa lafta waxaa farmaajo adaa taqaanid farmaajo qabiilkayga waaye madaxweynaha soomaaliya ha maxaa walaal ma madaxweynaha soomaaliya oo dhan ha abaay qabiilkayga farmaajo waaye maxaa madaxweynaha mar ma isa kar madaxweynaha soomaaliya dhanaa ha walaashay macaan farmaajo u kaadi bal biyi wax qabow baan kuusoo qaaday u kaadi بسم الله الرحمن الرحيم قبيلك هاي هاي معن نمان ريم حاكو دعي بل ما شاك بالوحي سواي هاي شاك هاي قبيلك واي قبيلك فرماتو واي ويلك قبيلك فرماتو فرماتو الله فرمات ما فرمات الله هاي كودك كودك اسكدو اسكدو فرماتو كل هذا هاي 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 اسك بسم الله الرحمن الرحيم ان ee balbi waxba maamada soo wadee haye in cabdi fiiri sharafow hee macan badan ee baby sharafow hee maxaa jira maanta maxaa saan jacaylka baan igu muujinaysaa cabdi baby jacaylka baan iga daynaa ragga sharafow wariga jooga taadiga xana xabiibi macan badan iga jooga taadiga qali iga joog allah abu macan oo kaadi bal macan xabiibi ha ukaada bal adiga wax isma jira kawde ukaada walaashi maya xabiibi waxaa rabnaan kuu sheego arooskayga inaan soo dejisaar is aroosno diyaar waa aniga soomaaha diyaar waan ku aroosahay arooska ile samir aroos bal yaro riyaax soo wacay riyaax soo wacayna waxa ma nagara waan shaana waxa ka qabtay halo may halo may yaa may fadaasi يا انا ابو غادي ما ابو غادي ما دانيا انا ابو غادي ما دي ملك ادي ما دادي ما دي بسم الله الرحمن يا او حد هذا القران حد ما دي حد ابو غادي ما دي حد ما دي حد حد يا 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 ربي يا النبي يا ندي وما ابي وما دي ما وما دي ما دي ابا دي ما دي او قتل بيري يا قتل بيري يا هيا هاي شريف سكي وايه شريف شريف نمبر وريا دادا ها هايو ورمحو لي وعي استغفر الله العظيم دادا كسا شغاي نينكو ماش كتير محوها وري ايباني اوه واحا وصخدا والله هنا مبوتك لما راح يو ايباني والله يا بالله وحبايا هاي مركز سفر ما جي شيغان ايا مه كان عادو كان عادو برشي وارنا نصو صح اسكا بيه اسكا بيه وارنا سومد والله هنا مبوتك وحبايا هاي مسومد والله هنا مبوتك ولما هي تحسيه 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 تحسي